برافو سنتو. waxa garoonka sayid maxamed abdullah xasan ee magaalada kismaayo kasoo dagay guuta ka tirsan taliska qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada Birjeex garoonka ayaa ciidamadani waxa ku soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan taliska qaybta 43aad iyo saraakiisha ciidamada Jubaland ciidamadani oo tobar heer sare ah dalka iyo dibadiisaba ku soo qaatay ayaa ka howlgali doona deegaanada Jubaland isla markaana ku biiri doona ciidamadii hore u joogay Jubaland ciidamadani ayaa ku soo aadaya xilli ay socdaan howlgal ka dhan ah milishiyadka qawaarigta oo ka socda guud ahaan Jubaland iyadoo isbuuc ka hor ay ciidamada Jubaland iyo kuwa xoga dalka gaar ahaan kumandooska danab ay gacanta ku dhigeen deegaanka istaraatiijiga ee Buulaxaaji oo qiyaastii 90 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ciidamadan ayaa noqon doona kuwa lagu xoojiyo ciidamada kala duwan ee xoga dalka ee ku sugan Jubaland qaybna ka noqon doona howlgalada ka dhanka ah milishiyadka argagixisada Shirwa Umar warbaahinta qaranka magaalada Kismaayo.